meel dheer garabsan waayo arag ayaan siday ma ihi ee aqliya dheere adduunyada war umahaayo iyo afafka aad nabiye jaamacad islaam iyo mid gaalo maarag abeedkeeyey ayuu nuuc dugsiba layma geyn awal horaantiiye afar goof dhexdood aan ku koray farax awowgeey dabeeduna waqtiga aragtidii waaye aboorka iyo buraanyada dhammaan uunka hoosoo dhan maroodiga ilkaa weynle ama aariyo nibiri uurey iyo jabeel iyo dirwaayabar usuugoo dhan isjinkala yar iriyo ku xiga iyo ugaar duurta islaanka iyo gaalada dhammaan magaca aadanaha oraxda iyo bishaya ururta iyo aarida buubta arlada iyo samada geedaha iyo aaramada roobka ilaahay asaa uuntay oon axadna moogeyn cidanna uma qabyaa ruux inoo ruux addoonsado cidna la ogolaa ma aha cid kale inay afduubtaa edab xumina waa wahay ibliis horugu eedoobay asagoo inkiray aadan oo dhooba lagaa uume adduunyada bilowgeedii horo aadan iyo xaawo iyo saacaddaad aragtay ee simino aakhiriya intaas ah ibliis iyo islaan is ahligaayeen qaarba uu adeegsaday dulligu waa inkaar qabay ololow dhigaayaa ka badan oo ulahaa duune infiitooyin ou dhiibayaa eberhoo liita oon adduunya aakhiro midnaba lagu arwaaxsayn ilaahay intou nacbiyahow ku isticmaalayaa rabbiyow asaa naga adka nacabka aadoobe ilkulayla uur xaasidaya beenta laabuuro iimaan laawe iyo tuugo iyo axadka jaajuusa aaminkiis khayaanaha akhwaanka isku sheegaaya anfacadiidka xaasida iyo umalya ceebaal ummadaa islaayaamihi eray ka yeedhaaba asalkoodu gidigoodba waa shaqa ibliisaad ilaahay intou nacbihow ku isticmaaliyaa rabbiyow asaa naga adka nacabka aadoobe usuuguba addow xoola helo xerada aaf gooyey kolkow agagafsoo dhaho haddii lees anfici waayo goortay ordaan reerka waasoo oo laga yaane asna meesha lala aadi rabo ma ogolaadaaye hoostow la aadaa intuu geeri ka ogaado goortow amsiga ee dhargow aad u wirixyaa ibliiskuna sidaas ou islaam ku ambinayaa goortow asbaabso ee dembiga oogada u saaro markaasoo ilkaa taagayaa caasiga ilaah rabbiyow asaa naga adka nacabka aadoobe addaanka aarmi loo qaadan iyo eebadaya feebta oon lagu inkirin owlahow nagu asbaabaayo waa hoboon amuur toostay iyo la arkin towfiiqe afka saliga lagu haayo iyo aayadaha diinta ashahaadka tiirka markau dhacay aadaan ku ajir wixii ku sugan nacabku waa kaga dhaqaaqaa inkastoo amuur uu yihiin idan ilaahayna addoon camalsan waa loo filaay ridakayraade sameecada aruurtana haddii laala tuugaayo niyad uganya uur saafiya iyo daahir la ogaaday aamusnaanta iyo edirta iyo fayl isku adkaynta iridaas waqooyi ee wejiga lala abaaraayo magacaas ilaah iyo rasuul aayadaba jooga kolba inay imaan leedahaa lagu ammaanaa sida owrkax lagu horay haddii xoogga la awoodo ama axadba gooni u akhriyo eraga kow doono ajir laga helaa roone waa la ahligmaayaa ummad kibirtay ila khayrka waa laga albaabaa adduunyadii la seeg aakhirana aragtideed waay is-adoonka soomaaliyay waa isilowdeen jameecada imaantii dan oo eedana tahay arla nabada uur saafiya iyo aamin lagu joogo dad islaama iimaan ku jiro diintana akrooda onkodaay irfaaqoo la helay baahi la iloobay isxaankaas ilaahay haddii lagu idliisaago addoonnimo haddaan la ogolayn iyo ilaah tuugid ummad kibirtay ilaa khayrka waa laga arbaabaa adduunyadii la seeg aakhirana aragtideed waay is-adoonka soomaaliyay waa isilowdeen jameecada imaantii dan oo eedan ahaatahay anaa adag haddii lagu awood seegto ahalka iyo qaraabada haddii eedi kala gaarto abaaraha iyo cudurada ee aanta iyo colaadba argaagaxisa waa lagu ridaa qoon inkartaday
argaagaysa waa lagu ridaa aqoon inkaarsaday ummadkii dirtay ilaa khayrka waa laga albaabaa adduunyadii la jeeg aakhirana aragtideed waaye is aqoonso soomaaliya ay waa isii lowdeen samaacadi imaan diidayo eedana tahay jameecadii imaantii dano eedan ahtaaye islaamkii iyo islaantiba haddii erka yeeraayo islaamkii iyo islaantiba haddii erka yeeraayo ilma iyo adoogood haddii aamin laga waayey afka taya mas-uulada haddii eedi kala gaartay afka soo horeeyaba addoo umadi oo maayo iimaan li-idu waa waxaad ku ibtilowdeen iimaan li-idu waa waxaad ku ibtilowdeene uqubada dhammaanteedna waa waxaad abuurteen uqubada dhammaanteedna waa waxaad abuurteen ummadka kibirtay ilaa khayrka waa laga albaabaa adduunyadii la seeg aakhirana aragtigeed waayo is-aqoonta soomaaliya ay waa isilowdeen sameecadi imaantii dayo eedan ahaatahay haddii la yidhaahdo aan dukanno sameecana aan noqonno imaanna ma rabno oo imaan aan salaada ku xiranno ma rabno haddii la yidhaahdo su-aashu waxay noqonaysaa ajir ma laga helayaa laga heli maa waa sawdo dukana sawda waa dheer garabsan waayo arag ayaansaday ma ihi ee aqliya dheere adduunyada war umahaayo iyo afafka aad nabiye jaamacad islaam iyo mid gaal maarag abeedkeeyey ayuu nuuc dugsiba layma geyn awel horaantiiye afar goof dhexdoodaan ku koray bal awowgeey lajee dabeeduna waqtiga aragtidii waaye dabeeduna waqtiga aragtidii waaye aboorka iyo buraanyada dhammaan uunka hoosoo dhan maroodiga ilkaa weynle ama aariyoo nibiri uurey iyo jabeel iyo dhurwaayabar usuugoo dhan isjin kala yar iriyoo ku xega iyo ugaar dhuurta.